بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى توفيق دعينا وفي علم نافع يا عمل الصالح أنا إلهي تبارك وتعالى نوكل ميو سعادة أن ميش فردنانا هاي نقرد ديغو كوة فائدة استا ميزانك حسنات كنا إلهي نوصارو بيش رمضان هاي نوغل لابنتا هاي طبين ايه بري سيدان كو قابل الله sidee lagu soo dhaweeyaa intaysan soo gelin maxaa la gudboon markay soo gashase maxaa la gudboon waa arrimo muhiim ah oo loo baahan in la sii ogaado bishu waa bishii ramadaan ilaahay tabaarak wa tacaala waqti uu khayr badan geliyey waa jaanis weyn waa bishii qur-aanka kariimka ilaahay soo dejiyey waa bishii ilaahay tabaarak wa tacaala inagu waajibiyey tiir ka mida tiirarka islaamka waa bishii ilaahay uu dhex geliyey habeenka ugu fadli badan habeenada sanadka oo leylatul qadriya waa bishii dembi dhaafka iyo towbadda waa bil ilaahay tabaaraka watacaala uu geliyey dhexdeeda khasaa'is fara badan ahmiyad khaasana leh sidaas daraaddeed ruuxii jaaniskaas ka faa'iidaysan waaya oo dayaca sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wa alihi wasalam waa ruux maxruum ah maxruumku waa ruux khayr laga qadiyey waa ruux khasaaray wey ruux ramadaan u soo galay oo aan ka faa'iidaysanin oo ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin allaha fogeeyo jibriil baasaa ku habaaray nabigeennuna sala allahu calayhi waalihi wasalam aamiin ayuu yidhi saas daraaddeed ruuxa la khayr laga qadiyey waa ruuxa ramadaan oo soo galay ka faa'iidaysan waaye ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta intayna bishu inoo soo gelin waxaa loo baahan yahay inaan qaadanno tillaabooyin dhowr ah oo aan bisha ku soo dhowaynayno tillaabada koowaad waa duco alla bari inaan ilaahay weydiisanno tabaaraka wa tacaala inuu bisha nabad inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad siday ahaan jireen salafku ridwaanullaahi calayhim bilaha ka horreeya ramadaanka ilaahay bay baryi jireen waxayna weydiisan jireen inuu ramadaan gaadhsiiyo marka ramadaan inaad gaadhaayi ood nolol iyo caafimaad iyo nabadgelyo ku gaadhaayi waa nicmo weyn inagoo ogsoon dad fara badan sanadkii tegay inala soomay bisha goobjoog ahaa maanta inaan jaanis labaad la siinin oo ama ay dhinteen ama duruufo adag ay ku jiraan oo u saamixi waayey inay bishanna ka faa'iidaystaan marka inaan ilaahay barino tabaaraka watacaala allahuma balliqnaa ramadaan wabaarik lana fii shacbaan qodobkaasi waa qodob
qodobka labaadi wax weeye bisha haddii ilaahay na gaadhsiiyo inoo dhalato iyadana meeshaa ducaa ku jirta inaan ilaahay barino tabaaraka watacaala. nabigeennu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam bishu markay dhalato wuxuu ku ducaysan jiray ummaddiisana u jideeyey inuu yidhaahdo allahu akbar, اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. إلهي باوين إله بشا وحال نوغو دلسا إيمان إي أمان والله أنك لما أربن أمان دول كنغا ديغانكا إيشان كنا الله إن الأمان كهلو naftanada iyo xoolahanaga iyo inaannu ammaan u helo iyo iimaan oo inaan caqiida saxa iyo iimaan saxa aad nasiiso islaamnimo oo inaan ilaahay u hoggaansano ah iyo nabadgeliyo yaani aafaadka laga nabadgalo oo jidhka iyo caafimaadka loo nabadgalo ilaahay taas bisha noogu dhali. waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan in aad na waafajiso waxaad jeceshahay. ilaahu bisha waxaad jeceshahay na waafaji. oo wuxuu alla jecel yahay muxuu yahay? waa wixii khayr ah, waa iimaanka, waa cilmiga naafica, waa camalka saalixa, waa ilaahay daacadiisa, waa khayraadkaasi ilaahay kuu dhowaynaya. ilaahu khayraadka nawaafaj, adaa jecel ee samayntooda nawaafaj. markii bishu dhalatana sidaasaa iyadana fiican in lagu ducaysto. waxaa kaloo saddexaad, haddii bisha ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo in sidoo kaleeto nicmadaasi laga shukriyo oo aad u aragto ilaahay inuu wax qaaliya ku gaadhsiiyey, wabitaali inaad tiraahdo alxamdulilah, qalbigaaga ay ku weynaato jaaniskan ilaahay ku siiyey, carabka aad ka shukrido, xubnaha uguna u diyaar garoobaan sidii ay nicmadan uga faa'iidaysan lahayd. shukrigaas haddaad la timaado qalbiga iyo xubnaha iyo carab kale, ilaahay tabaaraka watacaala khayr badan buu kuu furayaa, barakaad fara badan buu kuu furayaa. lain shakartum laazidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. marka shukrigaas wuxuu tilmaamayaa inaad nicmada qiimaheeda garatay, inaad ilaahaygii ku siiyey tabaaraka watacaala ku aqoonsatay, iyaduna qodobkaas weeye. qodobka shanaadi waxa weeye أما أفرادي الفرح والابتهاج بقدوم شهر رمضان إن بشا دل الشدد يئين إن ورد على التو أن كفرحنا وأن بشاري سنة بحيالي نبي جنو صلى الله عليه وآله وسلم بشو مركي دل التو صحابة دي سوء بشارين شري جاءكم شهر رمضان bishii ramadaan baa idiin timid. markaasuu khayraadkeeda iyo khasaaisteeda u sheegi jiray nabigu sallallahu alayhi wasallam. sidaas daraadeed in aynu ku faraxno cagsiga dad badan oo bishu markay soo dhawaataba ka naxayaa jira, daday culays ku tahay baa jira, waana dadka inta badan shahawaadka adduunyada ku fogaaday oo cuntada iyo cabitaanka iyo shahawaadka adduunyadu ay jiidatay oy qaadatay. dadkaasi waxaa dhibaya inay bisha iyada ilaahay tabaaraka watacaala wixii naftu baratay ay uga go'aan oo u daayaan, taasaa dhibaysa. saas daraaddeed markasoo bisha soo dhowaato culays bay ku tahay, inta ay joogtana waa dhibsanayaan. sidaasi ma aha ruuxa muuminka ah. ruuxa muuminka dhinac kaluu ka fiirinaya, dhinacu ka fiirinaya waxa weeye waa masraca aakhara, waa beer aakhara, waa wixii jannaad ku geli lahayd, ilaahay dambi dhaaf kaga heli lahayd,
adduunkaagii aakhradaadaba ku barakoobi lahayd, xataa caafimaadka jirkaaga, caafimaadkaaga xataa aad ku heli lahayd weeyaan. Sidaas daraaddeed in aynu bishaaraysano, aynu ku farxno bisha gaadhitaankeeda, haddii ilaahay tabaaraka watacaala ina gaadhsiiyo. qodobka xigaay wuxuu yahay, oo bisha intaynan dhalanin loo baahan yahay inaynu ku dadaalo, taqwiyatu liimaan wa tajdiidihi, inaynu iimaanka xoojino, iimaanka cusboonaysiino. asbaab buuna leeyahay iyo wasaa'il buu leeyahay, lianna iimaanka qalbigeenna ku jira, dabcan carabkuna ku dhawaaqayo, xubnuhuna samaynayaan oo barags garaynayaan. iimaanku waa injinka inugu riixa khayrka, inaad taacada samayso, salaada si fiican u tukato, khayrku kuu fududaado, soonka aad soonto, sadaqada bixiso, wanaagga inaad la timaado. waxa kuu sahlaya ee keenaya waa iimaanka. iimaankaagu hadduu daciifo, camalkaaguna waa daciifayaa, lanna camalku waaba qayb iimaanka ka mida. haddii iimaankaagu xoogaystana, camalkaagaa xoogaysanaya, waxaad adkaysi u yeelanaysaa khayraadka samayntooda, bal waad macaansanaysaa oo culayskuguma noqonayaa. saas daraaddeed baa allah tabaaraka watacaala markuu ka hadlayay munaafiqiinta, alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala, walaa ya'tuuna as-salaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, markay nafaq wax bixinayaanna iyagoo kahan ayay bixiyaan, markay salaad tukanayaanna iyagoo wahsanaday tukadaan. salaadda waxay yimaadaan iyagoo cag jiidaya, iyagoo wahsanaya, iyagoo caajisan, iyagoo rafaadsan. limaada? lianna iimaankii cibaadadan u macaanayn lahaabaan jirin. waa gaal uun tuka isyidhi waayo, muxuu uga dhadhami? cibaada u dhadhamayso, lianna iimaan ma jiro. iimaanku marna wuu xoogaystaa, marna waa daciifaa. al-iimaanu yasiidu wa yanqus, yasiidu biطaaca wa yanqusu bilmacsiya. marka inaynu iimaanka kobcinno oo iimaanka siyaadinno, wasaa'ili asbaab badan buu leeyahay. waxaa jira waxyaalo badan oo iimaanka lagu kobciyo, munaasabaad kale aan kaga hadalay ama muxuu ahay culimmadu ay ka hadleen. saas daraaddeed iimaankaagu inuu xoogaysto macnaheedu waxa weeye bisha ramadaan inaad uga faa'iidayso sida ugu fiican, inaad uga faa'iidaysato sida ugu fiican weye macnaheedu, oo khayrkii kuu dhadhamo, taacadii kuu dhadhanto, sadaqadii kuu fududaato, soonkii kuu fududaado, salaatuleylkii kuu fududaato, iyo taraawiixdii, khayraadkii inay kuu fududaado. waxaa keenaya inuu iimaankaagu muxuu ahaayey uu xoogaysto ood iimaanka cusboonaysiiso. marka nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam, ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athaw, iimaanku qalbigiinu ku duugoobaa siday maradu u duugowdo kale. fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, ilaaha weydiista inuu quluubtiina iimaanka ku cusboonaysiiyo. marka iimaanka in la cusboonaysiiyo iyadana waa qodob muhim ah si aan ugu diyaar garowno ka faa'iidaysiga bisha ramadaan. waxaa kaleeto qodob ah oo iyadana muhim ah, alcaziima asaadiqa, inuu ruuxu la yimaado go'aan adag, doonitaan dhab ah, yaa doonitaan dhab ah oo khayrka ilaahay uu siinayo tabaaraka watacaala, iyo waqtigaas jaaniska soo socda inuu ka faa'iidaysto waa inuu niyad dhab ah ula yimaado. alcaziima asaadiqa, haddii ilaahay tabaaraka watacaala qalbigaaga uu ka arko inaad khayr doontahay, doonidda khayrkuna dhab kaa yahay, oo go'aan dhab ah aad la timaado, qalbigaagaasuu ilaahay tabaaraka watacaala arkayaa, waxa qalbigaaga ku jiruna wax kugu siinaya. faidaa cazama alamru falow sadaqu llaha lakaana khayran lah, ilaahay haddaad run kula dhaqanto oo niyo saxa la timaado, waxaad rabtay buu kuu xaqiijinaya. man sadaqa allaha sadaqahu, ruuxii ilaahay run u sheega oo run kula dhaqma oo qalbi dhab ah iyo taacadnimo ilaahay tabaaraka watacaala ula yimaada,
ilaahay wuxuu rabay buu alle tabaaraka watacaala u xaqiijinayaa. sidaas daraaddeed baa nabigeenna sallallahu alayhi wasallam ducooyinku ina baray waxaa ka mid ahaa allahuma inii as'aluka athabaata fi lmri waalcaziimata cala rushd, ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan arrinka ku dul sugnaado oo diinta iyo iimaanka iyo taacada in aan daa'imo, inaana ka leexanin, inaana ka tegin, inaana ka gaabinin, ilaahu igu sug. qodobka labaadna walcaziimata cala sid walcaziimata cala rush, hanaaga iyo hagaaga iyo toosida iyo khayrka in aan go'aan u yeesho. waa labada shay uu leeyahay alimaam ibnu lqayim calayhi raxmat ullah, waa jimaacu lamri. waay shay markaad doonayso inaad xaqiijiso labadaasaa asal u ah. waa midda koowaaday inaad niyad iyo doonitaan dhab a la timaado. waa midda labaada inaad aadan niyadii iyo doonitaankii ka noqonin ee aad ku adkaysato oo aad ku sugnaato ilaa waxaad rabtay aad ka gaadho. labadaa midkood hadduu daciifo waxaad rabtay ma gaari karto. saas daraaddeed allah tabaaraka watacaala addoommadiisa meesha uu ka fiiriyo waa qalbiga. in allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum, ilaahay qalbiginuu fiirin camalkiinnana waa fiirinayaa. in yaclam illahu fii quluubihim khayran yu'tihim khayran mima ukhida yu'tikum khayran mima ukhida minkum, hadduu ilaahay qalbigiinna khayr ku og yahay wixii laydinka qaaday wax ka fiican buu ilaahay idin siinayaa. laakiin waa goorma? in yaclam illahu fii quluubikum khayraa, hadduu qalbigiinna ilaahay khayr ku og yahay waa. haddii doonitaan iyo niyo saadiqa iyo caziimad dhab ah hadduu ilaahay qalbigiinna ku og yahay wax fiican buu idin siinayaa. sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ay talagalkeennu uu noqdo in niyadeennu noqoto qalbigeennu u diyaar garoobo ka faa'iidaysiga khayraadka bisha dhex yaalla iyo inaynu saamiga ugu fiican ka qaadanno biidni illaahi tabaaraka watacaala. alcaziima asaadiqa, haddaad labaclabac tahay oo aan go'aankaaga qalbigu uusan go'nayn oo dhab ahayn, yacni waxa weeye maalmo unbaad laga yaabaa inaad waxoogaa ororoddo kadibna hawshaadu waa dhammaanaysa. qodobka xigaay wuxuu yahay oo loo baahan yahay ramadaan ka hor in aynu muxuu ahaay la nimaadno ugu diyaar garowno bisha ku soo dhowayno wax weeyaan at-takhtiitu al-musbaq wa tandiibu al-awqaat, in aynu intaan bishu soo gelin aynu nadaamsanno waqtiga, qorshe iyo balaanna samaysanno. adduunyadii baynu dhex joognaayo mashaaqishii adduunyada inagu furan, iyadoo mashaaqishii adduunyadu nagu furan yihiin baan rabnaa haddana jaaniskan inaan ka faa'idayso. say ku dhici kartaa? waxay ku dhici kartaa inuu ruuxu leeyahy qorshe leeyahy, inuu balaan leeyahy, inuu nidaam leeyahy, inaad nidaam dejisato, jadwal dejisato, waxaa la yidhaahdo muxuu ahaay barnaamij camali ah oo aad uga faa'iidaysanayso bisha waa inaad leedahay. haddii aadan wax nadaamsanin oodan balaan samaysanin oodan qorsho lahayn aad bisha uga faa'iidaysato, keliya waxay ku dhammaanaysaa waqtigii kugu dhaafaya khayr aad jeceshahay bas. khayrkii waad jeceshahay, qur-aanka inaad akhrido waad jeceshahay, sadaqadii inaad baxsato waad jeceshahay, habeenkii salaatu leylkii inaad intaad ka qaadato waad jeceshahay, waad jeceshahay. laakiin waxaa ku jiidanaya mashaaqishii kale, mana aadan nidaam aad isku waafajiso maadan la imaanin. waxaagu marka wuxuu ku dhammaanayaa umniyaad buu ku dhammaanayaa, waan jeclahay yaa waan rabaa intaana waxba maaha. laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, sidanaan jeclahay waxba maaha. waad jeceshahay, waad rabtaa, waad doonaysaa, laakiin waa inaad la timaado sababtii iyo dariiqii aad ku xaqiijin lahayd. maalan tusaale haddaan idin siiyo, waxaad rabtaa bisha ramadaan inaad dhowr goor aad qur-aanka dhammayso, ayib waa niyad fiican, laakiin haddaadan dejinin jadwalkii iyo barnaamijkii aad ku fulin lahayd wuxuu iska noqon uun shay aad doonayso laakiin aan nidaam lahayn. sidaad ku xaqiijisa way adagtahay. waa inay noqoto
qur-aanka waxaan dhammaynayaa bisha ramadaan shan goor, lixda beriya ugu horeysa hal mar baan dhammaynayaa. lixda beri waxaan ku dhammaynayaa salaada subax kadib intaasoo juz baan akhrinaya, tuurkii intaasoo juz baan akhrinaya, maqribkii cishaha intaasaan akhrinaya, habeenkii intaasaan akhrinaya. jadwalka markaas saa u dejisato haddana waa inaad iltizaamto, waa inaad ku taqayuddo oodan jabinin inta suurtagal ah. wixii marka waa kuu habaysan yahay, jadwalkaad raaci lahayd waa kuu degan yahay, waqtigii waa kuu nidaamsan yahay, sida inaad u ilaaliso haddaad isku daydo markaasi waxaad rabto dhan waa fulinaysa. inaad sadaqo baxsata rabtaa matalan, sadaqadu bisha ramadaan waxyaalaha ugu fiican bay ka mid tahay, inaad sadaqo baxsatad rabtaa, tayib, waxaa kugu furan baahidii adduunyada. wixii aad baxsan lahayd aaway, haddaadan jadwal u samaynin oodan sii diyaarinin oo qorshihii aadan u samaynin wixii aad baxsan lahayd, waxay uun dhammaan bishu adigoo oleh waxbaan baxsan rabaa, jaanisku waa ku dhaafayaa marka. marka wax weeye bini aadamku kama soo hadho, qorshe kama soo hadho, bini aadamku plan kama soo hadho. marka inaad plan samayso aad khayraadkan ku fulinayso waa laga maarmaan. cumraad rabtaa bisha ramadaan inaad soo cumraysato, waa inaad qorshihii cumrada aad sii dejiso ramadaan ka hor, dhaqaalaheedii, safarkeedii, shuruudeedii waa inaad sii dejiso. sida adduunyadeennaba aynu plaanka ugu samaynayno iyo qorshaha ugu samaynayno iyo aakharadeennaa ka mudan, aakharadeennaa ka mudan. marka jaanisyadan oo kaleeto waxay u baahan yihiin in la sameeyo takhtiit musbaqa iyo tandiim, waqtiga inaad nidaamiso, jadwal u samayso, barnaamij camali ah oo joogto ku ah inaad leedahay, oo aad ku fushanayso khayraadkii kuu qorshaysnaa inaad bisha ramadaan la timaado. qodobka xigaay wuxuu yahay tacallum alaxkaam aldaruuriya, inaan baranno bishu intaysan soo gelin axkaamta lagama maarmaanka ah ee ku saabsan cibaadaadka aan samaynayno. haddii aadan baranin ooda fiqhigeeda yeelanin oodan fahmin, waxaa dhacaysa inaad dadaasho dadaalkaaguna uu noqdo halbacaad lagu lisa, laanna waxa weeye cibaadadu haddayna ku salaysnayn aqoon iyo cilmi waa la diidi, ilaahay kaa aqbali maayo, laanna waxay khilaafaysaa hadigii sunnadii nebiga sal allahu alayhi wasalam. shaygu hadduu sunnada nebiga khilaafana, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa lagugu soo diidayaa. sidee baad cibaadaadkaaga u waafajin kartaa sunnadii iyo dariiqii nebiga sal allahu alayhi wasalam? hal qodob waa inaad aqoonteeda leedahay, waa inaad aqoonteeda la garanayso shay walba meeshaad dhigayso, waa inaad garanayso shay walba saad u samaynayso, waa inaad wixii aqoon iyo fiqi u leedahay. haddii kale waxaa dhacaysa ama dhici kartaba in dadaal badan aad bixiso dadaalkaaguna uu noqdo mid khasaare ah. nabigeenna waxaa ka sugan sal allahu alayhi wasalam inuu yidhi ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuuc walcatash, dad badan oo sooman soonkooda waxba ka heli maayaan oon iyo gaajo bas, dad badan oo habeenkii salaad u taagan taagnidooda ka heli maayaan waxaan soo jeedahayn ajir ma laha. dad badan baa cibaadaysanaya laakiin cibaadadoodu khaldan tahay. si ayna kaaga khaldamin oo cibaado saxa oo miisaanka xasanaadka kuu gasha ood janno ku gasho ood cadaab kaga badbaado ood ilaahay ridihiisa ku gaadho, si ay cibaadadaadu u noqoto iyo waxaad samaynayso, waa laga maarmaan inaad aqoon u yeelato waxaad samaynayso. marka cilmiga waa laga maarmaan, saas daraaddeed baa wax walba laga hormariyey, wax walba ayaa laga hormariyey. faclam annahu laa ilaaha ila allah alcilmu qabla alqawli walcamal, cilmigu isagaa ka horeeya hadalka iyo ficilka labadaba. intaadan ku hadlin baro, intaadan akhriyin baro, intaadan samaynin baro, intaadan ku tilaabsanin baro, intaadan cibaadaysanin baro, intaadan soomin baro, intaadan tukanin baro, aqoontu waa lagaa maarmaan. faclam annahu laa ilaaha ila allah. saas daraaddeed baa nebigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam ruuxa khayriyadiisa wuxuu ku xidhay fahamkiisa diinta,
من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. روح إلهي خير لا رب الدين تفهنسيه، لأن فهمك الدين تبع أساس وقع وحكستو إلهي اللي قلنا وانا يا تبارك وتعالى وحكستو إلهي قلنا وانا يا فهمك الدين تأصل وقع. حتى إيمانك يا عقيدة ذو هدين علمي كصلاة سنين سعون ميس، فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله هدين علمي سنين سعون ميس يا لا إله إلا الله وين علمي سنته صلاة دي وين علمي سنته شيء والبوائن إنه كصلاة إنه أقوم كصلاة إنه وين ساس تراديت بشا صوص عطاء رمضان ك يسين وقف إيدي سن لهين وين أقوم تهذا هذا آخرين كرتوا آخري. هذا ليه ده أود إن هذا آخر ده كتبته وحي لقى قري آخري طالعوا. هذا ده آخرين كرينين لقيسو. وحبذن بلقى دبي وحبذن بلقى يري لقيسو. هذه أين صورتك الكو أهين ده ذلك لا إيمو أو ويدي. وحي كاقر صوما وحي أتجرم ويدو ويدي. سؤالك هل ميسو؟ فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. سيداس درادت علمك يفقه أحكام تبشر كسابسا ولا جمرما. روح أقنت له وحلقي أبا عمل ير وعن عليس بدن اللهين إن أولي ما دو ومد ما أنت رن دذاله هي إنه كفل ذي بدن هذا. دان روح كرنيا ما شاء وكقبنا يوكرنيا. كي نبي جن صومر صلى الله عليه وسلم هوين ك يعني إسلام وردينيش وقصور نقطة يدو ماشي فرده وردينيش أو كويلي كلمات بان إدي بنبي صلى الله عليه وسلم واحد ما ترد على هيدا ونن كفل دبضان مركا مال جابن بروح هذا أقون تلاقي هاي مال جابن يشيد جابن بوشنا ده يوراك كوجاري كرا حدوثاً أقوان تيضل هينا دريق دير بمريا والرفاضية وكذيد ميا وحانا لغايا با وحي أسعودي ينسن كارد ينسن هلي مرده كريس ساس درا ديد سي أهان تيضبا وينا كود دالو برشد دينتا بيشن إنو سوفودنا كارهان وينا إنو أحكام تيضب برانو وحي لادان علمدو علمي قوالا بقي بود مت فضو كفايا حكم كعلمي برشدي دينك علمي دينتا فرض كفاية هي فرض عين. فرض عين كواميتك الروح كستلق الرب. طلب العلم فريضة على كل مسلم. ونوعه عبادة هي عمل كمركة أتسمينيس علم جيسو واجب قوية. هذا دوني سينات كنعسكش. كنعسك علم جيسو مركز قوة واجبية. هذا ضربتو إن الحج آدو. علمك حجك كوسابسني أحكام تيسو مركزي لازم كون نقوله. أنت هذا سمعني برو. صان كي مركوي مادو أحكام تيسو وين لبرتو. وهكذا شيء كست مرك الروح وجلية وينو أقانكو جلوه. قد بدأ مهم كأوحى كم ذا. أوبيشن أنت ينسوق جلين. لدونا ينو أوسي تيركرونو أما كسر دوينه. وحلي هذا التوبة الصادقة من جميع الذنوب. إني نتوبت دب الله نبانه دنوب تورنا أنك توبت كأنه توبت ده معنى هذا وحويان شروط هذا مركي وضعته أما شروط هذا إن الدم بيجاد كتشرته كتكتو إن أتجو أنصتو إن هذا كل نقولين إن وحي هريك هذا دعي أتك قوم موت حقوق بين آدم هذي تهاي وينات قد أم حلاشت توبة طبعين إنه للنمان توبة داسي مرول بوابهنا مرول بلانا مرول بالدم بيجنا بدا كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون مرول بوا خلضمين متشر تمال أين الدم بيجلي نوايري سيدس درادة توبة مرول بوابهنا بشر رمضان مركي سورد ودهينا سخا صوصي بهنا الله تبارك وتعالى ليبانتي انو كحري وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون مؤمنين تيو الهي اصو النقضه توبتك انا
dembiyada ka soo laabta si aad u liibaantaan, lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan. Markaa liibaanteennaa marka ku xidha, waana sifaatka dadka muminiinta ilaahay siiyey. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله يحيي مؤمنين متقين محسنين تدتك وناسا وكو مركي الظلم سميا فاحشة بفولح مركي سميا أما النفط وضع أي ظلميان وخلط قلان إلهي بحسوستان ذكر الله إلهي بحسوستان عظمة ديسي حسوستان وحي حسوستان عقوبة ديسي حسوستان حسوس باقش. إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. مركو الشيطان تابت وشيطان حمان قلي ودم بكرده وحي حسوستان يعني وحي حسوستان خلط كي قلين ويس قرتان ويس حسوستان. فإذا هم مبصرون مركزي أركيا بحي آي قلني خلط كبير أركيا مركا خلط كودي مركو أم مغضنة وإنو شيطان ضوف صدي وخلط قلي مركا كبر أروقان محي سمينية ويسون نقوني المركا. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم إلهي بي دمدان فوي دي سنة مركا إني صلى الله بنو إلهي أسون نقوني دمدان فوي دي سنة حلي والباء xaalad walba dambi kasta laga toobad keeno ku aadan ogeyn iyo ku aad ogtahay. Nabigeena wuxuu dhigi jiray sallallahu alayhi wasallam, ilaahu dambigayga ii dhaaf, midaan ogahay iyo midaanan ogeynba ii dhaaf, uu nabigu dhigi jiray sallallahu alayhi wasallam. Laana intaynan ogeyn baaba badanba intaynu galay iska halmaanay, laakiin diiwaanka ku yaaloon yaani la halmaamin ya aadu badanba. مركا وحي هرا إنا كتوبت كأنه صفحة عصب إنا إنو لب اللون الله تبارك وتعالى بشان بركيس صفحة عصب محي كينيسا تاسي وحي كينيسا مركا توب الله تمادو توبت وحي كينيسا قلبي قيبا سفايس مي قلبي قيبا ظاهر نقوني قلبي ومركو ظاهر نقضو حب يالني وحي وحي وقيسني ضاعدة وحما عن سنة يا طاعة خير كما قلنا دمية. وأنا مدى نبي قينوشة صلى الله عليه وسلم مركو فسيري يا آيات القرآن كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. نبي قحر صلى الله عليه وسلم أدونك مركو دنبابو وقو دنبي قلو حدو دنبي قيسكرتو وصو نقضو وإلهي حسوستو ودنبي كتوبت كهنو قلبي قيسو الله سفين يا raadkii iyo xumaantii dambigu qalbiga ku reebay baa laga sifeynayaa, daxashii baa laga hagaajinayaa, wasakhdii baa laga dhaqayaa. Hadduu dambigii ku noqdo, markaasi wax weeye dambigii wuxuu noqonayaa marka madow iyo wasakh qalbiga fuusha oo ku fida oo isagoo dhan wada daboosha. Taasaana laga wadaa kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Marka waxaa loo baahan yahay in uu adoonku mar walba soo laabto dhaaf weydiis. Haddii qalbigaagu uu saafi noqdo oo wasakhda iyo dunuubta iyo wax saarani ay ka kacdo, markaasi waxaad arkaysaa adigoo quraankii macaansanaya, adoo soonkii macaansanaya, adoo sadaqadii macaansanaya, adoo akhlaaqdaadu wanaagsanaatay, adoo aakhara u jeeda, adduunyadiina kula noqotay waxaan macno lahayn, adigoo isbedelay baad arkaysaa. Laana wax weeye bini'aadamka meesha waa meesha khatarta ah ee ama hagaagiisu ka yimaado ama halowgiisu ka yimaado, waa qalbiga, way sida nabiga noo sheegay sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Marka tawbadaasi waa muhiim inaad ilaahay tabaaraka wa ta'ala u soo noqoto, tawbad keento, tawbadaasi tawba nasuuxa shuruudeedi wadata, adigoo keliga ah inaad ilaahay tabaaraka wa ta'ala u tawbad keento, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha inoo kaalmeynaya oo bishan barakeysan ka faa'iideysigeeda si fiican uga faa'iideysano inoogu kaalmeynaya ka mid tahay. التوبة الصادقة توبة الضب أين إنه لن يمانو إلهينا أصنع قلنا تبارك وتعالى وحكم ذا نبي قلنا إنه نجده صلى الله عليه وسلم بشا حدا أن كتر نوى شعبان وإلى التوبين يبري نوغ الله بنطاك تقريبا. نبي قلنا صلى الله عليه وآله وسلم كما في الصحيحين
من حديث عائشة بلها رمضان مركا لقي ماتو بش الصون كيسو أقوب بدن يهي وحي أهي بش الشعبان بيه عائشة وحي لذا هاي كان يصوم كله كان يصومه إلا قليلا شعبان ورمو صومي تشري ترى وحي تشري شعبان وصومي تشري إلا إن يرمويه كله بمعنى وحلقة ودا بمعنى الجلي بحلقة ودا يعني بش انت هذا بدن وصومي تشري وهذه النبي صلى الله عليه وسلم علماء حيليين بش رمضان بش الشعبان صوم كيدو ونوع توبر أواه روح وحوط توبرانيا بش رمضان صوم كيدي بالله توبرانيا لأن الروح وهدو شعبان صومه انت هذا بدن أسقو صوم كي لقب صدي ونفتي صبرتي أيار رمضان سوق عليا عليسكو ما هي مرك صوم كرمضان عليسكو نقن باي والتمرين بليه علماء قاركود هو نوع ليلية نفتي الله ليلية يو إن رمضان كصوم كيسا أينا أتكيس كوأت كاني ورك الشعبان إلا صومه أيضا نبي جانا صلى الله عليه وسلم بكسو قنتهي وحجر حديث ده هي إذا انتصف رمضان شعبان بعد لها بيش شعبان هدي نس أي نقطة هالصومينا حديث كاسس حديثة ولا اسكو هستا أحاديث كله وكحوك بدن يونكهر إيمانيا أو كم إذا حديث كندا عن شيء إن النبي قلية صلى الله عليه وسلم محوء هاي بيش شعبان بدن كده وصومي ترى إلى عائشة أو كم إذا حديث كصحيحين ككوي إذا النبي قلية صلى الله عليه وسلم رمضان هكلافر مرينا مال أما اللي بري صون كودا هكهر مرينينا إلا الروح صون عادة لهان شري مويه بمعنى مركي بشر لن ربطه مالين كاللابنته إنا ترى هذا ما أنت نسوميه أما اللي بري كاللابنته محوها اللي بدن بري بانسوميه هرين ماذا نصو سومين عادنا كوما أهين أو السنين أتصنتي خميس أتصنتي وعادكوا أهين نكوما هجاجين صون أت بالله يسوم لبدا بري مالين كرمضان كهر رهيا عبالة ديدي محل قم فهميه أنت وحي كهر رهيا اللي سومي كريم معنى هذا وحويان على الصحيح وحوي ولا سومي كرا بيش الشعبان أردن أنت هذا بدن ولا سومي كريا سيدا حديث صحيحة النبي كقصه صلى الله عليه وآله وسلم تحسين وتوبر ولوسي توبرني عيوب أنت هاي أوجه ذا خير كأت كأفرها بدن بيشها بركيسا إن أينو إسكودينو إن أينو أنت أوفي عنك قاضن طبعا خير كوا في ربنيه خير كوا في ربنا خير كافرها بدن ميدول بوح كدرسه ميدول بوح كدرسه النبي صلى الله عليه وسلم عبدي زمرك كويل محوقة هاي عدي سيارته وريا ما أنت عد سيارتي وريا ما أنت محوقة هاي جنازة راعي وريا ما أنت انتهى سمي النبي مركز كذب ورسالات ربي وسلم عليه روح انت سي هل ما للمو ذي مات إلا تشنده قلاب النبي صلى الله عليه وسلم مركا اسكد كل إناد مدو البوح كدرسات كي أتشنكو قلي لهيد الله كران كل هذي كو أروران وخير كرني واي ساس درادت اسكد صدقه دي هذي تهي هذي تهي محوء هاي قرآن كآخر سكيسي هذي أي تهي صون كيو إساق لازمة هدئو يهي دادك أمحوه هاي بن آدم كي خلقك الله أنفعه هديت هاي الدين تولى فافيه دادك وحلوش هايقو هديت هاي محوه هاي صلاة دي تراويح ده هديت هاي خيرات كاب عمر دي هديت سورتقال قوت هاي خيرات كاب فرح بضن محوه هاي إناد كل يوحي أدكيه لكرتو هدك قادت مركب جهدي يددال سيادة إنه بحنو أياولا ليالينو قبها هاي بشن بركيسان هدي الله النبض إنه قرسيو إنت كهر ريسانا سيدي أينو قفا إذي سنة إنه إسو ديارينو قيبو حكاء إسو ديارين تاسي روحو هدو مشاغل الدنيا ليه الدنيا بضان با إنو قفران الدنيا بضان با إنو قفران إنو إنتي أو الدنيا دي سكوبي كربشن رمضان إنو كوبو سو أروريسو سينان كو مشغولين إنو سو أروريسو إنك استو الدنيا ذا لفتة ذا
haddii niyada la hagaajiyo, niyadu haddii la hagaajiyo adduunyada lafteediiba waxay isu bedeli kartaa, camal aakhara isu bedeli kartaa. Haddana maca daalika camalkii baa kale fadli badan. inaynu marka isku dayno insha allahu tacaala in aynu waqtigeenna intiisa badan aynu taacada gelino. waxaa jira khayraad laga yaabo inay ayna idinla muuqanin inay taaco tahay, haddana maca daalika ilaah agtiisa daaco ka ah. hadday saxaabada iyo salafku ridwaanullaahi calayhim hurdadooda ilaahay ugu dhowaan jireen, sida ay istaagga ay habeenkii salaada u istaagayaanba u xisaabsanayaan, bay hurdadana u xisaabsan jireen ajir ka helayaan. haddii nabigeennu yidhi sallallahu calayhi wa aalihi wasallam fii budci axadikum sadaqa, ruuxu inuu shahwadiisa xalaal ku guto ajir buu ka helaya, waa sadaqa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. in aada muxuu ahaay dadkii soomanaa aada afur u diyaarisaan inaad jikada u gashaan, in aada muxuu ahaay yani waxa waa nafci waay, waa nafci waay si ahaanteeda. haddaad niyad wanaagsan ula timaadaan ayadaa wax badan ka fadli badan, laanna waxay gelaysaa ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kale uu leeyahay, laan ruuxii soo diyaariyey, jikada u galay, cuntadan kariyey, ku rafaaday, kii bixiyey waa uga dadaal badan yahay, waa uga dadaal badan yahay. saas daraaddeed khayraad badan baa meelaha ku jira oo yani waxba aan la sahlan karin, laakiin waa inaad ku talagasho niyad inaad ula timaado, inaad niyaysato, inaad cibaado ku jirto, ilaahay ajir kaga raadinayso, xataa adigu diyaarso, caruurtaada u diyaari, dad kale u diyaari. muddada aad ku jirteed muxuu ahay, ama jikada ku jirto, ama hawsha aad ku jirto, niyad wanaagsan haddaad la timaado shaki ma laha, iyada lafteeda cibaada, iyada lafteeda cibaada, bal waa cibaado weyn. nabigeennu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam xadiis saxiixa, wakiila rasuulku sallallahu calayhi wasallam khayru nnaas anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu nafci badan, inaad khalqiga anfacdo, xoogaaga ku anfacdo, cilmigaaga ku anfacdo, caqligaaga ku anfacdo, xoolahaaga ku anfacdo, inaad khalqiga ilaahay anfacdo waa cibaado weyn. cibaado ilaahay tabaaraka watacaala loogu dhowaado cibaadada kugu waaweyn bay ka mid tahay. marka ilaahay tawfiiqdahayna waafajiyo, bisha barakaysanna maalmuhu ka laaban yihiinna ilaahay tabaaraka watacaala nabad iyo caafimaad allah inagu gaadhsiiyo. haddii ilaahay tabaaraka watacaala nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyana, waxaan weydiisanaynaa allah tabaaraka watacaala inuu na waafajiyo wuxuu jecel yahay, oo bisha dadka ka faa'iidaysta faa'iidada ugu badan ka qaataay, inuu ilaahay tabaaraka watacaala inaga dhigo, inooguna dembi dhaafo ayaan allah weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inaga dhigo bishaasi khayrka iyo wanaagga aan ka qaadanayno, tii aan jannada ilaahay ku geli lahayn, cadaabka ilaahay kaga badbaadi lahayn, ilaahay ridihiisana tabaaraka watacaala aan ku gaadhi lahayn, inuu ilaahay inooga dhigo ayaan weydiisanaynaa. adaa billahi tawfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. su-aalkan wuxuu leeyahay, ruux aan dayn ku lahaa, dayntii zake ma u niyoon karaa intaan u xafiyo, zake ma ka dhigi karaa? jawaabtu waxa weeye waa maya. daynka maqan zake looluma niyoon karo, maxaa yeelay marmarka qaarkood haddii sidaa la yidhaahdo, ruuxu wuxuu soo saari kari waayey oo uu ka quustay buu sake ka dhigayaa. saas daraaddeed culimmada badankood waxay qabaan dayn maqan inaan sake laga dhigi karin, wixii gacantaada ku jira, jeebkaaga ku jira ayaad zakada ka bixinaysa.
leedahay anigoo soo hambalyo ugu lahaa hadduu soo kale ugu soo galo maxaan samaynayaa? بسم الله الرحمن الرحيم هورتا سونكا لسكولي يهي إقلها إن لدب ديغو إلى سونكا لسوغلو أدو قلين كرو سومي كرية وخلط عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنهما وحيلا دهي سون بالي إغتكي تشري ولي قلهان ليقولها سنتك inaan soomo iima suurtoobi jirin nabigo joogita nabiga dartii sallallahu alayhi wasallam yani madama nabigu joogo isagoo nabigu joogo hadana inay soontay dibsan jirtay markaas shacbaan baan soo gaari jiray bisha ramadaan ka horreysa bishaasan soomi jiray bishaas ayaan soomi jiray waana bisha nabigu u badnaa soonkeeda sallallahu alayhi wasallam yani markuu nabigu soomo bisha ayaduna qallayn jirtay culimadu waxay ka fahmeen xadiidkaas إن لدب ديق قال له إلى رمضان كلا سو غلو وقلت اللهم هدي الروح عذردار لي ودب ديغاسي دن كلفته اي جيرتو مركا ذنبي ملي لبا غوربا وحا لو باهي هي وخي كا تغي اناد قليسو بشهر رمضان مركا سو غشو يدا صون markaad soonto kadibna si degdeg ah waxaad u qallaysaa maalmihii lagu guulaha soonkii hore kaaga harsana si degdeg ah u qallee rashin mal raacinaya mis maalmihii qallahooda bas la iga rabaa waa mas'ala khilaafiye fuqahaada dhexdooda imaam shafi'i imaam ahmed ayaa waxii qabaan hadii ramadaan kale kugu soo gaado rashin baad ku dari qallaha rashin baad raacinaysa laakiin آثار صحابي وحاسي عسكنيان ملء دليل النص مرفوعة هي القرآن أما حديث النبي مجره سيدة صدرادة سيدة صحدة أما حوق بدني وحوي وحالك أقبها هي قلي أمبالك أربع إن أتقليسو حديث سبب لآن أتصون كدب ديكتين إن أتقدرت التوبة قدرت هذه أد صون ككلا قارسي سيدون عذر دار لهي وصومي كرا taana marka waxay u baahan tahay inaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisato oo toobad ku darto Allahu a'lam. Salaamu alaykum. Su'aashka gabadha waxa ay leedahay markii lii maheernay guurkeeda magac ugu qoran kibaandada ayaa lagu maheeriyay magacaasna magaceeda saxda ma aha. Marka ayada magaceeda iyo magaca aabaheeda ama magaca aabaheeda ayaa saxsanayn. Marka meherkaas ma saxay ayada miyuu ku dhacayaa mise qof kale? Magacan kibaandada kuugu qoran kanna waa lagu yiraahdaa kii kalena waa lagu dhahaa labada magac waa iska leh midna waa kii rasmiga ahaa midna dokumentigu kuugu qoran yahay haddii kii dokumentiga kuugu qornaa lagugu meheriyo cidda ku mihirsanays iyo cidda marqaatiyadaana iyo cidda waliga kuwa ana ay garanayso cidda aad tahay mushkilad ma samaynayso magaca la sheegay maka dokumentiga ku qoranba mise waa kii asalka ahaa wax mushkilad ma samaynayso muhiimadu wax weeyaan cidda la guurinayo waa la garan marqaatiyaduna way garanayaan dadka meesha joogaan ka guursanayaan uu garanayaa magacana waa magac muxuu ahay loo garanayo waa intaas ah muhiima aqdiguna waa saxaya wallahu aalam. Thank you.
maamada xanuunsanaysa ee xanuun uga tegay soonku haddana weli xanuunsanaysa, soonkani hadduu soo galo way haddana soomi kari weyda xanuun dartii way iska afuraysaa. kadibna xanuunkeeda waa la baxnaaninayaa laba mid, xanuunkaasi inuu noqdo xanuun rajale oo dhakhaatiirtu muujiyaan inuu rajo leeyahay ka caafimaadi doonto ama ka caafimaadi karto, caafimaadka ilaahay baa haye. hadday rajadaasi jirto oo uusan xanuun quusada ahayn way iska sugaysaa, way iska afuri, way iska sugi inta ilaahay ka caafinayo, kadib way qallayn hadday caafimaado. haddii dhakhaatiirtu ay muujiyaan xanuunkan inuusan rajo lahayn oo inuu ka sii daramayo ka sorreyn uusan lahayn, hadday muujiyaan markaa way iska afuri, raashiin baana laga bixinayaa, raashiin baa laga bixinayaa. xanuunada laga quustay in lala soomi karin rajadana lahayn, sidaasaa loola dhaqmaa. bedelkii soonka raashiin baa gelaya, ruuxuna laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusaxaha wuu iska afurayaa. waxayna ka mid tahay taysiirka iyo fududaynta shareecada inay ka mid tahay aadamaha iyo duruuftiisay la socotaa. markay hawshu ku adkaato waa loo fududayn, markuu cidhiidhi karo waa laga waasicin, wahaakadaa. iyadoo marka horeba diinteennu fududayd, ayaa haddana markay ruuxa ku adkaato fudayd baa la sii raadinay, waa laga fududaynay. su-aasha labaad oo ah gabadha nuujinaysay bishii hore, sanadkii hore sidaana soonka uga tegay, haddana nuujinaysa, maxay samayni adayna la soomi karin oo iska afuri, ayaduna way afuri. xadiid baa nas ku ah nabigeenna sal alay wasalam, xadiidka anas bin malik alkacbi, wuxuu nabigu yihi sal alay wasalam, ilaahay haweenta nuujinaysa iyo midda uur kale wuxuu ka dejiyey soonka, bimacnaa way iska afuri karaan. laan wax weeye xaaladaa iyada ah, hooyaduna way jilicsan tahay, ruux bini aadam oo kaloo jilicsanna wuu ku tacalluqaa, ayadiina way jilicsan tahay, waa markay uurka leedahay iyo markay nuujinayso. ilmo yar oo iyada uu ku tacalluqana waa muxuu ahay, waa ku xidhan yahay maslaxadaasaa marka la fiirinaya, marka wuu iska afuri. hadhow markay jaanis hesho bay qallayni, saasaa loo badan yahay. ma wax kale laga rabaa aan qallo ahayn maya, cala saxiix sida xoogga badan waxaa laga rabaa un inay qallayso maalmihii ka tegay, xilligay jaanis hesho, xilligii ay jaanis hesho ayay qallayni insha allahu tacaala, intaa unbaana laga rabaa. sidoo kaleeto haweenayda soonkii ka tagtay laakiin garan weyday soomaalisoos maya, maalmihii ka tegay cadadkoodii garan weyday, maxay samaynay? waxay samaynay way ijtihaadi, way dadaali, maskaxday ka shaqaysiini, way fikiri, inay xusuustay isku day, intay ka xusuustay qallayna, intay xusuusatay qallayna, kadibna waxay badsanaysaa soonka sunnada ah. laana sida salaada ku soo aroortay, waxa ugu horeeya addoonka laga xisaabinayo nebigu wuxuu ahaa salaada sallallahu alayhi wasallam, hadday salaadu u hagaagto addoonka wixii kalena waa u hagaagaya, hadday salaadu wax ka hallaabaan alla wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala, fiiriya addoonkaygu sunno ma leeyahay, salaad sunnaa ma leeyahay, ma leeyahay, dalika fadlu llah. soonka sunnada marka wixii salaada ka khaldamay baa loogu buuxinaya. marka cibaadaadka sunnada ah, sunanka ah, nawaafisha ah, waxay kabaan waajibaadkay kabaan. marka haddii intaad xusuusan kartana waad soomi, wixii aad xusuusan weydana cibaadaadka soonka sunnaha ayaad badsanaysaa insha allahu tacaala. nacam. su-aasha hore oo ah soomaaliba lagu duceysan karaa salaada dhexdeeda waa masale khilaafiya wey, masale khilaafiya. haddii uu ruuxu luqadda carabiga garanayo
salaada dhexdeeda luqadan carabi ahayn kuma ducaysan karo hadduu ducooyinkii carabigaa garanayo ama waxa uu doonayo inuu ilaahay weydiisto uu luqadda carabiga ku cabiri karo marka looma ogolo luqad kale inuu salaada dhexdeeda ku ducaysto hadduusan garanaynin luqaddii carabiga ahayd ee uu ku ducaysan lahaa luqad kale ama soomaali ha noqoto ama ingiriis ha noqoto ama waxay dooni ha noqoto sawaaxili ha noqoto luqad kale salaada dhexdeeda ma ku ducaysan karaa waa masale ay culimmadu iyo fuqahadu ku kala aragti badalan yihiin waxaana moodaa acdalu alaqwaal inuu yahay imaamu shaafici iyo aima kala maray in ruuxa aan garanayni luqadda carabiga luqad kale inuu salaada dhexdeeda ku ducaysan karo waa sax bay leeyihiin ama soomaali ha noqoto ama luqad kale ha noqoto fuqaha badan baa sidaa maraya oo kasoo yacni u ruqsaynaya ama u ogolaanaya ruuxa aan luqadda carabiga garanayn oo dantiisii aan ku sheegan karayn laanna ruuxu waxaa la rabaa markuu ducaysanayo ducana waa duco caam ah oo jannada iigee ilaah cadaabka iga badbaaday oo la qaban karo ducana waa duco khaasa dan khaasa oo kugu dhagan baad rabtaa inaad ilaahay aada weydiisato tabaaraka wa tacaala markaana luqaddii carabiga kuma cabiri kartid maxaad samayni waayo salaadana dhexdeedu khaasatan sujuudda waa xilliyada ducada la aqbalo almuhim culimmada qaar baa qaba inay bannaan tahay oy u bannaan tahay ruuxaan carabiga garanayni su-aasha labaad ducooyinka qur-aanka ku jira sujuudda ma lagu ducaysan karaa nabiga sal alla alay wasalam horta wuxuu yidhi waxaa la ii diiday in aan qur-aanka akhriyo markaan rukuucsanahay iyo markaan sujuudsanahay markuu ruuxu rukuucsan yahay qur-aan ma akhrin karo ruuxu markuu sujuudsan yahayna qur-aan ma akhrin karo rukuucda nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam facadimuu fiihi rabb ilaahay ku weyneeye sujuuddana nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam ku ducaysta faqaminuna yustajaaba lakum waxay u dhowdahay in laydinka aqbalo amaa qur-aanka akhriskiisu waa markuu ruuxu taagan yahay ilan salaadii qaybaheeda kala duwan qaybba waxbaa lagu aadiyey marka rukuucdii iyo sujuuddu ma laha qur-aan akhris ma leh tayib ducooyinka qur-aanka ku soo arooray marka la sujuudsan yahay duco ahaan ma loo akhrisan karaa culimmada qaar baa waxay yidhiin haddii uusan qur-aan ahaan ula qastin ee uu duco ahaan ula qasto ducay markaa noqonaysa duco ahaan markaasi waa u akhrisan karaa bay leeyihiin wallahu aclam masale khilaafiya ruuxa dadka wax ka sheega oo ama culimmada ha noqoto ama muslimiinta kaleba ha noqotee ruuxa duraya wax ka sheegaya waajibku wax weeye in loo naseexeeyo jariir ibnu cabdillaahi albajali radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam waxaan bayca iyo ballan kula galay salaada inaan toosiyo zakadana bixiyo muslim kastana u naseexeeyo marka muslimku wuxuu kaa muday naseexu kaa muday gabadhaas ku fitnaysan culimmada inay wax ka sheegto hilibkooda ay cunto waxay kaa mudantahay inaad u naseexayso oo aad wacdido oo aad tidhaahdo meeshani waa meel lagu baaba'o caamatu lmuslimiin guud ahaan muslimiintaba hilibkoodu waa khatar haddana khaasada mu'miniinta mu'miniinta kuwooda si khaaska ah culimmadu ka mid yihiin ducaaddu ka mid yihiin dadka cibaadada badan ka mid yihiin zuhaaddu ka mid yihiin
muuminiinta khaasadoodu haddana waa ka sii khatarsan tahay. Yaani waxa weeye dad waxaa jira markaad agtooda ka dhowaato ilaahay uu dagaal kula galayaa jira, man cada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, ilaahay baa dhahaya tabaaraka watacaala. Qaar waxaa jira haddayba ilaahay ay ku habaaraan oo intaad dulmido hal mar ay gacanta taagaan habaarkoodaan la soo celinaynin baa jira, oo markaaba kula helayaa jira. Yaa marka addoommada ilaahay waa badan yihiin, aakharaba intaan la gaadhin bay u badan tahay. dulmiga iyo aflagaadada iyo cayda iyo xanta iyo waxyaalahan dadka aada u geysanayso inta badan aakharaba loo dibdhigi maayo, way soo degdegi. nabigeenu wuxuu sal alla lay slam, laba dembi iyagoo aakhare kaydkoodu jiro bay hadduna adduunka soo degdegaan, waa qaraba goysnimada iyo baqyigii iyo gardarrada. Madahan ruuxii oon adduunka ka tegin buu cuquubadeeda la kulmayaa. cuquubada uu adduunka kula kulmayana ma aha tii aakhare in laga cafiyeeye, aakharena kayd baa u yaal. marka nasiixu u baahan yahay ruuxa noocaas oo kale. luxuum ulculamaa masmuuma, yaani waxay dhihi jireen culimmadu xilibka culimmadu waa sumaysan yahay, ilaahayna caad uu leeyahay dadka culimmada wax ka sheega inuu ceebeeyo oo fadeexeeyo. marka u naseexee, hadday naseexada kaa diido ama naseexada ayna qaadanaynin intii dembiga aad la wadaagi lahayd ama u qosli lahayd ama aad u marxabayn lahayd ama adigoo dembigii dhacaya meesha aad joogi lahayd oo ka aamusi lahayd, goo markaa iska eri. Haddaan waxba ka qaban karaynin, ugu yaraan lafahaaga kala badbaad, lafahaaga ka badbaadi markaasi. laakiin waxaa ka horeysa inaad u naseexayso. wallahu aclam. nabigu sal alla lay wasalam markuu sheegayay xuquuqda la ysku leeyahay, xuquuqda uu dumarku raggooda ku leeyihiin iyo raggu xuquuqda ay xaasaskooda ku leeyihiin, nabigu sal alla lay wasalam waa qeexay. haddii ay tahay dana guud, haweenkii shareecadu waxay u weydantay inay danahooda u bixi karaan, kama fi saxiix nabigu wuxuu sal alla lay wasalam, ilaahay wuxuu idin idmay inaad danihiina u bixi kartaan buu idin idmay. marka haddii markaasi aynan xumaan u soconin oo aynan fasaad u soconin oo danihii guriga iyo muxuu ahaayey masaalixdii nolosha ay u baxayso, bixitaanka caadiga ah waxba laazim ma aha, waxba laazim ma aha. lan haddii la yidhaahdo bixitaan kasta waa in ay ninka idan weydiisato, xaraj baa ku jira, cidhiidhi badan baa gelayay gelaysaa. sidaas daraaddeed waxa uu muhiim ah danta ay u baxayso waa inay tahay dan laga maarmaana, dan guriga u baahan yahay, islamarkaana safar ayna ahayn, magaaladii dhexdeedii ay tahay, fasaad iyo xumaan iyo fitna ayna ka dhalanaynin. wixii danaha guriga ay u baxayso iyo masaalixda iyo wixii ku xidhan iyo wax mushkila ama leh, si guudna ma filayo. yaani wax weeye nin dhaxaya ilaa ilaaba kama bixi kartid, guriga kama bixi karaysid. laan wax weeye waa nooc taasi muxuu ahaay cadibaada, waa noon cadibaado suurtagal maah, nolol wixii yaa ku xidho. khaasatan hadda markii magaalooyin la yimid oo noloshii ay nolol isku xidhan tahay oo waxyaalo fara badan guriga u baahan yahay oo raggii in badan ay mashquulsan yihiin oo yaani cidhiidhiga noocaas oo kaleeta ah maslaxo badan kuma jirto. haddana gabadha muslimadda iyo hooyada muslimadda waxaa laga rabaa sida ilaahay qur-aanka kariimkaa ku sheegay, waqarna fii buyuutikunna, markuu la hadlayay nabiga xaasaskiisa sal alla lay wasalam, markuu ilaahay u la hadlayay edbinayay oo aadaabta u dejinayay, guryihiina ku sugnaada. walaa tabarajna tabaruja aljaariyat alula, yaani wax weeyaan
in ay markay baxayaan ayna qaab xun u bixin, haddaynan jirin wax dan oy u baxaan iyo inay gurigooda joogaan. taasi waa mabda' asalka ee loo baahan yahay gabadha muslimada inay ilaaliso oo aynan iska noqonin isla wareegto iska wareegto yani macna la'aan iska baxda iska wareegaysata inaysan noqonin. waxay u baxaysa inay tahay muhiimad inta kalena inay gurigeeda joogto. wallahu aclam. ilmaha uurka ku jira haddii nabar gaadhay uu u soo dhaco oo dhinto, nebigu wuxuu ku xukumay sallallahu alayhi wasallam, ghurra cabdun aw ama, yacni waxa weeye addoon ama addoon ayaa laga bixinayaa. culimmadu waxay ku qiimeeyeen khulafada qaar ka midana ay fatwoodeen gurrada ama adoonka shan neef oo geela waay, bimacnaa shan neef oo geela lagu qiimeeyey. ilmaha isagoo uurku ku jira haddii nabar gaadho saa ku soo dhaco, shan neef oo geela laga bixinayo. tayib, wiil inuu yahay iyo inuu gabadh yahay nebigu ma kala qaadin sallallahu alayhi wasallam, inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay lama kala qaadin, si xukumkaasuu nebigu bixiyey sallallahu calayhi wa alihi wasallam. sidaas daraaddeed shanta neef ee geela ah ayaa lagu xukumayaa hadduu ka ma' yahay uusan kas ahaynna caqilada iyo qaraabada bixinaysa magta iyadaa. su-aasha xigta, gabadha gaaska la soomila, gaasku waa noocyo, dadka qaarna iyagoo qabay la soomi karaan haba ku rafaadeene, qaar dadka qaarna lama soomi karaan. haddaadan la soomi karaynin waad iska afuri, xanuunkaasi hadduusan rajo lahayn, dhakhaatiirtu yidhaahdaan rajo ma leh, inta la ogsoon yahay inaad ka caafimaado uma badna, hadday ku yidhaahdaan bil kasta iska afur raashina bixi, hadday waxoogaa rajo kuu muujiyaan inaad caafimaadi kartana iska sug inta aad ka caafimaadayso, markaasaad qallayn insha allahu tacala, hadii ilahay ku caafiyo. hadday ku dhammaato inaadan caafimaadayninna, markaasaad wixii soon kaa tegay oo dhan aad raashin bixine. laakiin marka hore horta waa in la xaqiijiyo xanuunkani ma leeyahay yacni wax weeyaan daawo mise ma laha inta bini aadamku garanayo. xanuunada dhammaantood taasay ku salaysay yihiin. hadduusan daawo lahayn lanana soomi kari waayo, markaasi raashin baa la bixinaya, waana iska afuraysa. haddii uu rajo leeyahayna waa la iska sugayaa intuu kala cadaanayo, ruuxuna waa iska afuraya, xanuunadoo dhan halkaasaa la marinayaa. wallahu aclam. biyaha inta badan waa la iibsadaa oo dowladdu biyaha lacag bay dad kala baxaan. hadday lacag kala baxaanna miisaanka ay ku soo qaadanayaan isagana lacag bay kala baxaan, marka biyihiina iyagaa iibsaday, diyaaradda u soo qaadaysa miisaankeedana iyagaa gatay, wax loo diidaayay meesha kuma jiro.
haddii loo diiday inay miisaankooda ku qaataan ayagu ay leeyihiin oo laga mamnuuco sidaana ay ku soo qaataan, cid mayna dhicin, cidna mayna xadin, cidna mayna dulmiyin. Waxay iibsadeen oo xaq u leeyihiin unbay xaqoodii ku soo dhoofsadeen iyo lacagtay la baxeen iyo miisaankii ay diyaaradda ku lahaayeen. intaas haday tahay wax mushkila ma leh. wallahu aclam. maya ribo maaha, ribo maaha. iskuulku lacag ma sarifayo. iskuulku wuxuu ku siinayaa adeeg buu ku siinayaa, adeeg waxbarasho. adeegkii waxbarasho ayaad ka iibsanaysaa. haddii aad lacagta u hormarisana qiimo jaban buu kaa siinayaa, haddaad lacagta yaryaraysana waxoogaa wuu kugu qaaliyeynayaa. waxay la mid tahay badeecada suuqa taalla, haddii aad tidhaahdo haddaad kaash igu siinaysana waa 1,000 shilin, haddaad deyn ku qaadanaysa ama dib iga siinaysana waa 1,500. way kala qaalisan tahay, mushkilo ma leh. beecul ajal baa la dhahaa. dibdhiggaasi ay badeecada wixii lagu iibsaday ay lacagtu dib dhacayso inay ka qaalisanaato middii markaa lacagteeda la bixinayay, mushkilo ma leh. sidaas daraaddeed iskuulku inuu yidhaahdo haddaad noo yaryaraynaysana waa 10,000, haddaad haddana wada siinaysana waa 9,000, wax dhiba ma leh. wallahu aclam.